waxaanu maanta war-saxaafadeed kan u qabanay inaanu ka warbixino meesha xaaladuhu marayaan oo aanan wiiggii hadda ilaa shan casho aan laga hadlin. Sidii aad la socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, ilaa hadda shan lix casho waxaa soconaya duqayn aan loo aabba yeelayn meel alla meesha ay ku dhacayso. Waxay geysanaysaa dhibaatooyin aad u fara badan oo dhimasho leh, dhaawac leh, iyo duqayn lala eeganayo meelaha baraha bulshada ee u ah halbowlaha u ah bulshada. Waxay geysatay dhaawacyo aad u fara badan oo dhinac kasta ah. Arrintaa iyada ah waxba kama hirgelin xabad joojintii uu ku baaqay Muuse Biix. Awalbana waa ogeyn inaynan ahayn mid sax ah ama uusan run ka sheegayn, waa ogeyn. Sidaan hore u sheegnay bayna u dhacday, waana taa ilaa haddeer soconaysa. Haddadan aanu qabanayno war-saxaafadeedkan way dhacaysaa iyadoo indhala-aantii awalba lagu tuurayey ku soconaysa. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabnaa inaanu u mahad celinno beelihii ka hadlay arrintan oo sida caqliyanka ah uga hadlay ee Galxajis iyo Ayuub iyo intii kale oo shakhsiyaadka ahayd oo arrintaas ka damqatay, oo ay ugu horreeyaan iyana xildhibaanadii uu ka mid ka ahaa Maxamed Abiib iyo raggii la mid ahaa ee arrinta tan sida xaqiiqda ah iyo dhabta uga hadlay, iskuna garab taagay iskuna kaaya garab taagay ogolaanshaha iyaga iyo sida aanu jecelnahay qirayna inaanu nahay dad nabadda u diyaar ah laguna cadhaynayo waxaan suurtagal ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa sidaan horeba ugu sheegnay, aan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad meeshan inaanay joogin argagixiso oo Muuse mar isagoo marna uu marba uu soo u dhigayo oo marna leeyahay argagixiso taliyihiisa ciidamaduna maleeshiyadiisa mas-uulka ka ahina uu maalintii ugu dambeysay lahaa waa argagixiso aanu ka badbaadinayno geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaan leenahay nuuxtaaniyow adigaa argagixisa ah, adaa ummaddii qaxiyey, adaa ummaddii laayey, adaa ilaa maanta xabad joojintii aqbalila, adaa haddeer gacanta ku haya oo ridaya hubka mamnuuca ka ah dadka rayidka ah. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaanu rabnaa halka kan inaanu uga baaqno iyana hay-adaha caalamiga ah. Sida la og yahay, gobolka waxaa ka qaxay dad ka badan 200,000 oo qof baa ka baxay, oo sida aanu u sheegnayba ku dayacan daafaha magaalada, tuulooyinka, ceelasha xooluhu ka cabbaan, iyo dhulka baadiyaha. Dadka iyaga ah oo tirada 200,000 oo qoys ka badan waxaa la soo dersay xanuuno, waxaa la soo dersay macaluul, waxaa la soo dersay iyaga oo la kulmay dugaag ama bahal hoose oo dhaawac weyn u geysatay iyo dhibaatooyin. Waxaanu ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dadka loola gaadho taakulo loola gaadho. Way mudan yihiin oo waa dadka maanta u jilicsan Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuudow, dadkani waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, waa dadka u dhaaranaya oo u dhimanaya wadajirka Soomaaliyeed iyo jiritaanka calanka Soomaaliyeed ee buluuga. Nasiib darro ilaa maanta inaan dowladda federaalka hadal mooyaane wax taakulayna looga hayn dadka ay u tahay mas-uuliyiinta u tahay. Taariikhdu way isqori doontaa, kuguna waa dii doonaa, waa la arki doonaa nin waliba qofka u meeshu taariikhda ka galo. Siyaasiyiinta hadda talada haysana waxaan leenahay doorkiina ka qaata dhibaatada taagan ee gobolka Sool oo u baahan in xalkeeda iyo badbaadadeeda ummadaba la galo.
waxaanu leenahay hay'adaha caalamiga ah waanu in badan u baaqnay laakiin aanan wax jawaab celin ka helin iyaga waxaan leenahay si degdeg ah baa la idin kaga baahan yahay oo ummada Soomaaliyeed ay qaxday ee gobolka Sool ka qaxday ay idin ku baahan tahay waxaanu iska digaynaa inay yimaadaan hay'adahaas ka yimaadaan dhinaca maamulka wooyi galbeed ama maamulka Muuse Biixi inaanay soo marin waayo waxa dhacday colaad waa colaad midaysan waa colaad ku wajahan deegaanka iyo dadka gaarka ah ee aan cid kale qusayn sida darteed nabadgelyadooda laban rabnaa inaanu halkan ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo dalaysa wanaaga bini'aadamnimada inaanu gaarsiino mar hadday xabad joojintii Muuse Biixi uu sheegay ay shaqayn weyday inaan la isku khaldin waxa jooga iyo waxa maanta ummadda gobolkan isimada guddida iyo bulshooyinka SSC waxay isku raacsan yihiin ilaa Soomaaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan wax nabadgelyo ah aan ka suurtoobin sidaa darteed waayo waxaa jira curfiga dhacay iyo sida uu u dhigay xabad joojinta oo ay u suuroobay weyday waxay dhalisay calool xumo waxay dhalisay colaad waxay dhalisay is-aamin la'aan bay dhalisay marka sida qura oo lagu heli karaa wada hadal iyo nabadgelyo lagu heli karaa isku suuroobay kartaa waxa weeye in ciidanka laga saaro deegaanka SSC.